assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nabadidii lehanti madawadayaal meel kasto naga daawaneysaan oo muqaalka idin kasoo gaarayo kusoo dhawaada barnaamijkii muhtiyamaad oo tadahan oo kala nooga bar internet ka daawataan telefishinka madaxa banaan Star TV barnaamijka alaab waxa idin soo saartay aniga Faysi Cabdillaahi barnaamijkuna daawadayaal waa barnaamijkeenu su'aalaha ku soo weydiin jirnay bulshada bal waxba idin falanqayn maayo daawadayaal daawashaha boon kadibna isku soo noqono walaa goorintii kusoo dhawaan ku leeyahay barnaamijka muhtiyamaad maxamed oo mar labaad baa ku leeyahay casriyo wanaagsan maxamed waxaad ii sheegtaa masku halkuu wax ka uriya talo masku wallaahi masku sanka malaa su-aal kalaan ku weydiinaya waxaa shirta waxa keliya markuu dheeraadaba sii gaabta bilaadanka malaa way ayaan la ogolaan wanaagsan galab la mid ah marka hore maanta jooga ayaan la jeegu maanta wallahi alxamdulillah waa jeeg degan oo hoosiisa insha Allah roobnu doona wala jeena hey tabaan way ayaan la wax hadii sheegtaa masku tolo halku wax ka uriya masku yaa dhagaha walaal dhagaha tabaan hey aan ka weeyo tolo dhagaha suuga uriya dhagaha sensa inagu sanka wax goorno kristan gooriya marka san malaha tolo miya isagu ma weelay laakiin si kiisoo isagu inta badan waa nasiya haa una siya tabaan way walaal galab wanaagsan mukle markale waa maasanta galab la mid ah walaa ku soo dhawaan ku leeyahay barnaamijkaaga magacaygu bilaabaya walaal waxa ku dhawaa barnaamijka magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Salaaban waa Cabdiraxmaan oo galab wanaagsan walaal galab la mid ah Cabdiraxmaan waxaad ii sheegtaa waxa kaliya ee markuu dheeraadaba sii gaabtaa bismillaah markuu dheeraadaba sii gaabanayaa ha su'aal waxa markuu dheeraadaba sii gaabanaya waxa markuu dheeraadaba sii gaabanayaa waxa jira wax leeyahay laakiin maay waxa weeyo horta isku dayay horta laakiin se wax markuu dheeraadaba sii gaabanaya tur muddadka weeyo markii goobaan baan maleynayaa sumir gaabaa ha markuu dheeraado ila wuxuu dheeranayaa hadana sii gaabanaya maay waraa mug faas yaa garmistayda wax markuu dheeraado sii gaabanaya su'aalaha dhagax haddii ka wad su'aalahaana dadka wadinaysa masanada soo baadhanad way waxa hadii sheegtaa walaal hadaba eriga markaad xagga hore kaga timaado iyo markaad xagga dambe kaga timaado isku macna sheegaya xagga horeba iyo xagga dambeba labadaba markaad kaga timaado isku macna isku macna oo magac bi qof bil aadan Soomaa adweeri Soomaaliya Soomaaliya isku macna sheegaya mise waa dhinac aad ka akhrido isku mid isku macna labadaba dowr lul weeydi haa tumeen dum baa sentaa taa tii labada dhinac balka ma akhrido isku midu haye dowr sida walaa galab wanaagsan baan kula wanaagsan kaaga mahadcelinayaa sidii barnaamijka kala qayb qaadatay waayo walaal noo aad baan kaaga mahadcelinayaa sidii wanaagsan oo waqtiga aysan adduun weey maracid waa sidaan Cabdicali Cabdan waa inta casma la qoray talo dad qaar oo yaree reer isaga yaree ka qaar ku yaree reer is reerkiis ma kisimid oo reer raan baye reer ayay ka casma la baxantahay haa waan deewan leena biyaasa nacbnaay ceelta walaa galab wanaagsan baan kula yaa mid la mid ah waayo walaal ilka casma waxa hadii sheegtaa wax markasta uu dheerada si gaabanaya ya mar kastuu leeyahay oo sii gaabanaya mar dheeraado ayuu hadana gaabanaya tii qofka mar inta yar iyo soo dheeraanaya mar hadana wuu sii jaatay uu weynaadana haa wasadde tawal wallahi la dee isha jiride tala ma gaabadan taadu dakhli haa insha Allah mar hadda joogo anoo khaliba dooda joodane haa sayo kale wanaagsan ma kula mar kale aya mid loo dhaa wadaw magacaygu waa Xamse Cabdi Faarax Xamso galab wanaagsan galab la mid ah way Xamso waxa aad ii sheegtaa eriga Soomaali oo markaad xagga hore kaga timaad iyo markaad xagga dambe kaga timaad isku macna sheegaya eriga Soomaali igu celiyo eriga Soomaali oo xagga hore kaga timaad iyo xagga dambe kaga timaad isku macna sheegaya
iyo saddexdii su'aalood oo toddobaadkeena dhexgeynay bulshada way daawadayaal badan la dawaxeen waxaa kala daawadayaal suugtaanba waa jawaab saddexdii su'aalood iyo jawaab hoogey haddan daawadayaal idin soo qabtay su'aasha u horeysa oo oranaysa erey aad xagga dambe kaga timaado ama xagga hore kaga timaado oo isku micnaa kaasi oo dadka waxba kaga jawaabeen qof kasta uu kaga jawaabay ra'yigiisa jawaabta saxda haddaan idin sheega daawadayaal waxa weeyaan dabka ama badda oo aad dad xaggan kaga timaado ama aad xaggan kaga timaado isku micnaa talabaad haddaan daawadayaal idiin soo qabto oo ahayd sheeg wax markasta si mar kasta uu dheerado gaabanaya dad badan baa odhanaya talo waxaas waa maxay waa cimriga qofka bini'aadamka ah oo markasta sii gaabanaya daawadayaal su'aashan u dambeysa daawadayaal oo ahayd sheeg masku halku wax ka wariya oo carabka dad badan baa kaga jawaabay wuxuu ka wariyaa xagga dambe wuxuu ka wariyaa dhexda jawaabta saxdii laakiin daawadayaal waxay noqonaysaa carabka ayaa u ka wariya daawadayaal intaasnaan kaga nimaadno saddexdii su'aalood iyo jawaabahooga oo filaya inaad ka bogateen waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka barnaamijka waxay gala qayb qaatay oona la-aantood suurtagal ahayn xamse kamarada quruxda badan daawadayaal inoo hageeyey waa xamse injineerka barnaamijku waa injineer cabdirashiid barnaamijka alaaba waxaa idiin soo saartay anigu fayse cabdilaahiya inta barnaamijkan barnaamij ay ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya aniga bahdistaar sidaa iyo nabadgeliyo.